warkii oo fidsan xeerka wax ka beddelka sharciga saxaafadda ayaa maanta la horgeeyey golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana kulanka ka qayb galay wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya maxamed cabdi xayir maareeye. Kulankii tobnaad kalfadhigii lixaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta la horkeenay sharciga wax ka beddelka xeerka saxaafadda oo akhrintiisii koowaad ay ahayd, waxaana golaha hor yimid wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya maxamed cabdi xayir maareeye. waxa uuna sharxay ahmiyadda uu u leeyahay dalka sharcigani. Haa, wariye waa inuu noqdaa qof jaamici ah, taasoo maadaama aynaan lahayn jaamacad waa leenahay hadda, faculty of journalism waa leenahay hadda, laakiin waqtigaas dufcaddii ugu horreysana hadda dhow way kasoo bixi rabtaa, laakiin formal university ama faculty of journalism oo markaa dalka ka jirayo xoog lahaa ma jirin, abasho caqli kalay noqotay. Inkastoo loo baahan yahay wariyaha la hadlaya 10,000 oo qof inuu leeyahay aqoon iyo miisaan uu kula hadlo, haddana caqli gal bay noqotay qodobkaas 35-aad. Qodobka 18-aad oo shuruudaha ay ku qornaayeen iyo aqoonta iyo imtixaan laga qaadayo marka la siinayo kaarka wariyanimada, isagana waxbaa laga bedelay. Qodobka 5-aad oo ganaaxyada hadduu dembi galo wariyuhu cid ku xadgudbo, hay-ad ku xadgudbo, shaqsi ku xadgudbo, lacagtii ku qornayd oo badnayd waxbaa laga qoray. Qaabka ay liisanada u qaataan qodobka 34-aad meelihii cabashadu ka tilmaamay ahayd, sidoo kale qodobka 43-aad, qodobka 33-aad way idiin qoran tahay, warqadda ayadii ku qoran tahay. Xagga dambe ee buugga markaad dhammaysana waxay idiin ku qoran shax golaha shacabku idinku sheegayo qodobku siduu markii hore ahaa, sida ay ka dhigeen iyo waxay uga dhigeen riisa ka cuskadeen, xagga dambe idinku lifaaqa. Oo aad ka arki kartaan background-ka qodobadii la ysku qabsaday sida ay u dhigeen golaha shacabku, oo ama aad wax ka bedeli kartaan ama aad wax ku dari kartaan ama aad siisa ku qaadan kartaan. Mudanayaal, markii la dhameeyey draftigii oo intii stakeholderska isku afkarteen ayaa golaha wasiirada garyaqaanada dowladda la tusay, ayaa golaha wasiirada waxaa haddana la horgeeyey ansixiyeen xeerka 13-kii July 2017. Golaha shacabka ayaa wax ka bedelkaas oo ansixiyey 8-kii July 2019, hal sano kadib. Sidaasaa maanta waay taariikhdu tahay 4-kii November 2019 aan ku horkeenay senatariska aqalka sare oo aad ka gudan doontaan wixii waajibkiina. Waa garanaynaa dariiqa sharci uu marayo haddaad sidiisa u qaadataan ama haddaad wax ka bedeshaan dariiqa sharci uu marayo. Laakiin ugu dambeynta markii labada gole isku raacaan, madaxweynaha ayaa saxiixaya, markaasaanu dhaqangal noqonaya. Markaa mudanayaal, intaa markaan kaga baxo kormarka sharciga, waxaan keliya oo idinkula dardaarmayaa sharcigan inuu aada muhiim u yahay, inaad si khibrad iyo odaytinimo ku fiirisaan. Anigu wax problema uma arko inaad haddaad aragtaan in bedel lagu sameeyo wax fiicanaad keento uunbaa ka muhiima dalkan wax fiicanaad u samayso. Sharcigan ayaa hore uga soo gudbay golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwa oo soo meelmariyey.